habryonisiyogaaee ibraahim maadaama oo aynu ogeyn in guddidii dhexdhexaadinta ay habar jeclo ay horay uga hawl galeen arrimihii ka taagnaa buurtagacallibaax islamarkaana ay colaaddaasi soo aftareen maxaa markaa ku jaban in labadan beelood ay yaga qudhoodu dhexdhexaadinka galaan colaad a haatan ka dhex taagan labadaa beeloode kalej ogadeen iyo madaxdiisu ay ka shaqeynayaan waxaan suuro geli karin oo ay leeyihiin dhexdhexaad baanu ka noqonaynaa oo waxaanu dhexdhexaadedanaa habar jeclo iyo dhulbahanti iyagoo dagaalka soconaya ee ay qeybta ka ahaayeen doonaya inay beddelaan magiciisa habar yoonis oo kuwa lagu soo duulay ka mid ahna ka dhigaya inay dhexdhexaad yihiin iyag iyo deegaankooduna dhexdhexaad noqonayo arintaasoo suuragal ahayn markayleyin haber yunis haber yunis inta kaldan ee magaca reerka sheeganaysa marnerka garxasi sheeganaysa maaha way ka badantay waa reer ballaaran oo isaaq farahiisiiya yacni markaa dad lawada isticmaali karo ilaa reerkaa la isticmaali karo mafiliya inayyihiin laakiin ayagu khiyaameeya bay isleeyihin oo dee kolba dhabaalaynagaga imanaya meel magaalo aynu leenahay oo gaashaamo o magaalo aynu leenahaye dee dadkii isdilayay oo aynu qeyb ka nahayna noqon mayso meel agu dhexdhexaadiyo oo suuragal maaha dagaalkuna mid u dhexeeya habar jecla yo dhulbahante maahae waa miday qeyb ka yihin ogaadeenka laftoodii waa kuu bilaabay adin iyo adduun iyo arrin intaba waxaan ku idi dagaalka waa igu jiray raggoodii baa lagu qabtay maxaabiistoodii u xiran oo somaliland u xidran kuwa maanta jooga laascanood ayaa ee dagaalamaya qeyb ka mid ogaadin tahay mareexaan baa jooga leelikas <muchos> baa jooga cid u maqani ma jirto markaa inay sawir beena sameeyaan oo ay inagiina qeyb inaga mid a sheegtaan a idhahdaan dhexdhexaadintay ka mid tahay waa dhex de waxaan suurogalayn dad inaga caqli badan maaha ilaa heerkaa waxay inoogu tijaabinayaan waxyaabaha noocaasana dee wax ka liito oo cimaamada sita ama siyaasiyiin sheeganaya oo ilan yaroo xirsi laydhaa isticmaalayo ayay arkeen dadkana saasay wada moodaya dee ma nihin baanu lena ma nihin baanu leennay mana suura gelayso sidoo kale waxaad dhowaan ku sheegtay barnaamijkaaga alxaqiiqa inay jiraan rag taageerayaasha xisbiga wadani ka mid ah oo dhowaan lagu qabtay rasaas ay u wadeen ciidamada huwanta ibraahim raggaas xaalkoogu muxuu noqonayaa miyey xidhan yihiin mise waal sii daay way jirtaa rag lagu qabtay rasaas oo dadkaa wadani uu dee dariiqa ka leexiyey ee cugdada geliyay naxliga ee uu qalday weeyaan dadkane intaan caqligooda ku fillayn ama aan khabiir ahayn ama aan waayarag ahayn dee caadifadan qabiilkeen la abuurayo iyo naxligan la abuurayo iyo nacaybkan la abuurayo dadkayagii qayb ka mid a lanoo gelinayo de wixii jilicsan ee liita way galaysaa haddaan tusaale ku siiyo maalintii faysal calliwaraaba imanayey erborka inan baa ooyeysay anasi waliba oo cidagale waxay lahaydnaxoreeya waxay la hadlaysay saciid cura ninka la ydhaaha oo lahaydna xoreeya walaal way ooyeysaa xorinimo ka maqani qofka hargeysa jooga maanta ma jiro oo wuxuu doonuu ku hadli karaa wuxuu doonuu samayn karaa xorriyad maanta taynu haysano ka weyni marka ilaahay aanu ka baqanayno ma jirto dowladdu waa tii ina soo martay ee casarkeenna xareynaysa ee hantideenna boobis ee dumarkeenna kufsanaysay ee nafteena iyo maalkeenuba xalaashanaysay weeyaan tna soo martay maantana iyadii baa inaga nabadgelila oo waxaynu doonno ku samaynana markaa xorriyadday doonaysa gabadhaasi ee ka maqani may jirine waa cudur la geliyey awood ay isku difaacdo isga difaacdo waxaan loo sheegay beentaana dmalahor wa laga caqli batay markaa dad noocaasoo badan oo caqliga laga haday oo magacii garxsi sheeganaya ayaa dee rasaasta loo diranaya huwan usoo iibinaya markaa nin baa xidran huwanta rasaas u iibinayay oo lahayo o de waana darajadii u hooseysay me lagula gaado xabadii adiga lagula dhacayay in lagu dirto laguaa noo soo iibi meel ka hooseyso biniaadam lala gaaraa ma jirto waa nin dhangadii lala dhacayay loo diray o la ihi soo gooso oo nin ka si liita oo qaawan oo u ka magac rooyey oo u ka adduun rooyey oo wax walba ku dhaamo uu diranayo wa waa nasiib daro taa waxaa ka daran iminka argagixisaa la qabtay caalami oo dhowr iyo tobana labada nine wakiilka u ahiba ee baxsada imika labaduba waa dadka kuu sheegayo ceeb ka weynina ma jirto ceeb ka weyni ma jirto gurmad baanu u baahanay inu dadka igo gurmuno darajada la gaarsiiyey inkii wax basaasayey in kii wax argixsada watay inkii rasaasta loo diranayay dadka yagii ay noqdaan aad baan ugu xum ahay w habeenii maalinn la qaylinayaana waa waxaa halkaana waxaadna gaarhsiiyey waa namber yar oo kooban oo cumaamada sita iyo siyaasi laga caqli batay oo ina yaro xirsi laydhaa uo ku shaqaysanayo meel darar uu wado waxaa jiray qoraal aad dhowaan soo dhigtay barta aad u leedaay kaasoo ka hadlaya inay jiraan dhalinyaro lasoo abaabulay oo shir loogu qabtay raiis hoteel magaalada boorama ujeedkeeduna ahaa in la abuuro xasilooni deri amni gobolka iyo magaalada booramaba ayada oo markaa la doonayo in la sameeyo kacdoomo la mid a kuwii ka dhacay laascaanood waa sida qoraalkaaguu dhignaaye ibraahim maxaad arrintaasiwarbixnhagan ela doonaye wasiirkii dhowaan iska hadlay sida shacabka u hadlay e suuqa jooga ee la bedelay e buuni lagu bedelay ayaa la doonaye in la soo dhaweeyey oo loo dhex raaciyo raggii soo abaabulay shirkaa iyo dhallinyaradii ku jirtanade wanigii soo qoray wax detayl iska ambixiyen waa wax la hubo oo dee qofkii goobjooga ahaa uu ii soo gudbiyey esomalilande daacadaisagoo ahaa marka arinta borme way jirtaa laakin way kala duwan tahay siyaabo kala duwanbayy noqonysaadadka boraba ka hadlaya qolo waa qoladaa huwan todobada ka wado ee awdan stedya wax sheeganaysa oo arintoodu dee ay fog tahay awood badanna aanay lahayn meelahayna ka ad hadlaan mooyaan olo a olada olo kalo xasidnima ku jirto oo rag dee maamulkaba ku jiraa ay kicinayaan wax alla waayka faaidayen aanan garnay arinta laakiin <muchan> ururka hillaac ee ina <muchan> ismaaciil samater waa arin xaq uu leeyey oo lagaga gar daran <muchan> yahay oo inuu ka hadlo ay sax tahay sidaa ay ururada kaleba uga hadlayaan ee haddii alla kuu rooyay ay uga hadlayo cabdulaahi darawal iyo kuwa kaleba ayuu xaq u leeyahay bikoos wixii ay ku tabceen ee sharcigeennu dhigayey inta laga hor yimi ayaa layidhi guddi reer baa sidaa soo jeedisay xaqna looguma lahayn inuu ka hadlo iyo inuu ka doodo iyo inuu ka dacwiyo intaba xaq buu leeyay n kula dardaarmil waliba ismail swatr war hanta gobol lixda gobolee kaleo ad ka dooneysaa kad k heliso borema kuma soo saari karto hasku koobin borema taageerayaashaadu lixda gobolba waa inaad adigoo midayey oo meel sare ka fikiraya oo si guud u hadlaya aada gartaad akrisataammal ha ku koobin jifo jifo ku soo saari mayso hamigaagana markii aad ku hamiyeysen dalka hogaamisana jifadiinu haddii alla kugu rooyey kuma gaari kartid aada ku gaari karta inta kale jifooyinka kale ah ee ku taageersan ee inay ku soo saarto lagama yaabo marka adigu qudhaadu hoosa isugu dhigin maaruno laha arinta booramana waa anigaa ku kala dhigay laakiin boqol kiiba ieeaniyo inka badan dadka reer boorme waa dad garanaya waxay maanta haystaan iyo waxa ka maqan iyowiyo banhaarahay gaadhay oo aan la qaldi karin oo an sidii laga caqli batay reer laasacanood aan noqon karinbaamsanasidad adiga quldhaadu la socoto waxaa dhowaan ciidamada huwanta weerar ku soo qaadeen dad shicib ah oo ku dhaqan deegaamada buqdharkayn isla markaana ay halkaa dad ku laayeen guryana ku gubeen

in uuna oggolayn amaba se uu kasoo hor jeedo difaaca ay beesha habar jeclo isaga dufaacayaan dhibaatada kaga imanaysa cagga huwanta ibrahim adigu arrintaas sideed u aragtaa o waxaad tiri suudaan caddoguda markii huwanta ay soo weerartay habr jeclo abaabulkeedii buu haddii alla kuu roonyaaankasoo tashaorta inacaddagude oo quran maahainaaddgud wuxuu ku shaqeeyaa siyaasada xersi inuu dhawa kasoo tashanayaan ku saxaa bcaos nin maskaxdiisa su-aasha la weydiiyo ka jawaabi karo xora ma aa waa nin ninkaasi masruufo oo uu samaystay weliba isaga iyo xersi ninkaausii dhexeeyo laraa rashiid markaa nin ka jawaabi kara su-aal la weydiiyo caadiya ma aha inuu soo tashodo xaq buu leeyahy habar jeclana dee duulnimaad laguma ahayne kuwa la leynayey ee carruurtooda la gowracay garxasikaa carruurtii la gowracay saacadi yuuris bay ahay fidnadan imika habar jeclada deegaankeeda lagu gubayna ninkii carruurtiisa iyo dumarkiisa la laayay u aaray sababteedii ba habar jecla loo weeraray o magaaladooda loo galo o loo gubay because wentu dee kuwaa habar jeclay iyo loo kala abtirinayyo kuwaa garxajis ayaa ka de wa isugu mid xaqiiq markay nku wada hadallo waa isugu mid markaa raggan koobanen sheegaya oo cid walba leh oo isku mid iminka buurmadoobaa maanta ay soo qarxiye oo hadalkii isaga ayaga uu diray ayaa bannaanka maraya wuxuu ku hadlaya qofkii dhegeystaana matagbaa ku qabanaya ninkaas abti xabaryar xusubayo si ugu ducaynayo ninkii markuu inagay nala hadlaye ee uu beenti naga sheegaynala dagaalamayo waxaad otee kushadlaye waad ogeyd bergii maaydaiin buurmado ulalaha madaxweynaha ika wadanka hayste lagu jiray maruu belligubadiiyo meelhan ka hadlayaal o deegankan arabku k hadlayay uulahaa habar w baruurya ku haysataa garaxis buu naga baqaa waxa uu surayey waadarkiisi cid ba muu dhaafay markuu qoladan la hadlayana waa ninkabaryo tanyo habaryariyo abtidaa haya yani alkaynaaqosnimadu ka gaadhay iyo magaranaysa waa nacas fariid isu haysta waa nacas dilaalaya dadkiisa dhiigooda oo halkaa risqdyaya habar jeclana inaan waxba ka dhex ahayn oo uu mar walba kasoo horjeedo waxa u markhaatiya markay habarjecla kursiga doonaysa ku shiraysay gar adag isagu inta lacag kasoo qaatay daahir riyaale ayuu isku dayey inuu shirka habar jeclo burburiyo oo laga soo eryey aabjmalejoogia soo orjeeoareclairto iyna kursiga fuusaba marka waa qof meel xun risqu ka galay oo aan waxba xaaraan ka ahayn maantana waxaan ogahay xogta aan ku hayaa imminka isagi iyo xirsiba inay la hadleen xalanay oo yidrhaahdeen war somaliland anagaa keenno soomaaliya ka dhigeyna arintan habar jeclay iyo dhulbahantana anagaa dhammaynana ee lacagteedii iyo kharashkeedii keena oo ay baayactan galeen o suumka usoo galeen oo ay la soo hadleen oo halkaa rasiq ay ka raadinayaan waanay ku talo jiraan o inay dowlad xarkoooda garaacaan oo ay lacag ka soo qaadaan oo ay arintaa isku dayaan waa suuragal waanay dhacaysa nabad niman doonayana maahe waa somaliland fashiliya nabad hadday doonayaan dee buur madow degaankiisa ayaa dagaalku ka socday muddo badolo sanadaa weli madaarta isagoo nabad ka hadlaya wuu hurinayay markaa nin nabadeed bu iska dhigaya nabadna shaco kuma leh ehelbo maaha dhiig u dilaalaa marka isaga iyo xersiba imika waxay ku jiraan inay dowlad lacag kasoo qaadaan oy habar jecla sii loo furfur laa ama somalila loo farshilin lahaa ay ka saqenaan amarkaas hadalkayga markay maqlaa inaan la socdo warkooda aan hayo way ogyiin bcase wararkaygu maaha qaarla ska idhaahdo waa qaar taabanaya ciddii ku jirtay arinta marka isku wada duuba huwanta guduhu waa shaqsiyaad naga fidnoobay oo xisbigaa wadanna blatform ka dhigtay filina maayo inay cerro iyo habaryoolis kursi la doonayaan rs xersiiyo because caqligeenaani tusaya nin dadkiisii kursiga hayey ee codka hayay ka soo hor jeeda oo dalkiisii ka soo hor jeeda oo huwan la socda dee huwan maya codaynaysaa huwan ma codaynaysa dee maya dadkii codaynaya waa kuwan ninka kursiga doonayaa dadkiisu kasbadaa dalkiiisu difaaca dariiqii kursiga lagu doonayay ma hayaan siyaasadaa xirsibaa lagu shaqeynaa xirsina waa maxay inuu waddankaa afduubo oou fashiliyo oo isagoo burbursan oo la kala googooyey soomaali hoosayaabu doonaya o ictisaamyo meelo kale iyo belaayo kale oo faad bay wada shaqeynayaan iyo farmaajo markaa dadka yagii ilaa imikaanay fahamsanayn haday fahamsan yihin de wa iska qaban layan marka arintu arin ku kooban maha incaddo gudae ay ka qoto dheerto ugu dambayntii ibraahim dhowaan ayuun bay ahayd markii maamulka la baxay khaatumo أي شيء إن دولة الفدرالية أيوة قوم سطين مامل قبول إدمو حات، أصير هاتين مالين تيسلي تعايد أي الله جرب عياري يكبر دعكته إمام القبول هذا دلو قباني، إبراهيم هو مع أي سببته؟ إيدو إمام القبول دين خاتمة لو لو أقبلين أما أنا سورجال هين، مالهم فرنا وانكُوش شوي، ما أنت هنا وانكُوجعلني أن من كاني وحى يستعمله يا أنو صحافة دايسوشيال ميديا.

waxaynu arkayna markuu soo noqday firdhiye in sawiro gawaadhi badan oo raran oo cod kale raran laynoo soo dhigo ololahaa waa rasaas iyo hub la soo siy o cayna soo siiyey wala wa ka jiraan ma jiray waxaynu ogeyen o kale intuu sawir la galay safiirka dowladda n ama shiinaha inuu suuqa la soo geliyo lolahaa hayaay hatar cadiim يعني هدو دول داسي وحشين الشو أما سفيرك وحشين يو أما أي وحشين لما بس صور كيس انتي وشوق لان كم يفارين هو قصنا لا يوحده وحنا يقول فاني وحنا يا هذا صور كا يهذا الكاس اللي نروح الخليج وتذكر اللي نوخ الخليج لبرتي أي بلدوني وح الله واحد من كاس ميشا عا وقها يا يعني. ما شرته أود يعيد إنه وح وح جبوت لان وريتال كده أقولها وين تبوتاوي wixii la ururnaye laga soo ururinayey meel walbana way daaleeno aan xoreyndan al aaaliya ninkead loo kalatama a mekuaya marka khiyaal baa laynoo dhigayaa kol waa laynaga bajinayaa kol waa laynoo faanaya kol waa la baryootamaya koculimaa layska higaya nabad wada yni waa nimankaa dee social mediya xoogoodii noqday الله وح. الله ويحيى الله اعترافه بشرين يمكنهم بشر